Soomaaliland waxay 30 sano kadib ku noolaysaa nabadgelyo, xasilooni, horumar, dimuqraadiyad ka hana qaaday. Muddadaasi Soomaaliland Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland, waxayna isu diyaarinaysaa qabsoomidda doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayo 12 May inay ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka waramay dareenkooda ku aaddan doorashada isku sidkan, sidoo kalena ka dareenciniyay waxyaabaha ay doorashadani kaga duwan tahay doorashadii hore, iyagoona sheegay inay ammaanka kala shaqayn doonaan laamaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer. 30 May waxay inoo dhici doontaa doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, taasoo ay u baahan nahay in ay wax badan jiritaankeenna, dowladnimadkeenna, horumarkeenna iyo aqoonsigeennaba ay wax ka tari doonto haddii si wacan oo nabadgelyo ah oo wacan oo maxay tahay ay inoogu dhacdo. Waxaa lagu jiraa xilli mataqaanaa xasaasiya, waxaana inoo bilaabmayaan ololihii doorashada maalinta 23-ka bisha. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada iyo shacabweynaha reer Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada lagala shaqeeyo ciidanka, qof kastana si xora u soo doorto xildhibaankiisa. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer oo iyagana aan wax ka weydiinay doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa taageerayaashooda iyo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland ay ku noolaanayso. Maanta waxa ka dhacaya 30 May laba doorasho, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa ka dhacaya. Insha allah waxaan ku rajeynayaa in si nabadgelya leh loogu dhaco doorashadaasi. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharaxiinta si golaha deegaanka iyo baarlamaanka in ay si habsami leh oo nabadgelya ku dheehan tahay in ay isugu soo baxaan u codeeyaan. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga iyo taageerayaasheyda iyo musharaxiintaba ay ku amran yihiin inay nabadgelyada, xasiloonida, maamul wanaagga si wacan uga shaqeeyaan, guddida anshaxa la shaqeeyaan, komishinka qaranka la shaqeeyaan, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyaan. Waana dee dastuur qaran wey, waana qab inaynu ilaalino nabadgelyadeena, waxayna waa dastuuri. Taageerayaasheyda dhammaan waxaan halkan uga dirayaa fariinta ah annagoo u diyaar garoobayna berito sidii nin waliba uu dhoolo tuskiisa u samayn lahaa. Astaanteedu waa shabeelka, howluhu si fiican bay u socdaan. Aad iyo aad baan TV-ga qarankana maadaama uu ka duubayo xisbiyadii mucaaradka ahaa ugu mahadnaqayaa. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa sheegay inay ilaalinayaan nabadgelyada, cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysana ay gacanbira ku qaban doonaan, isagoona bulshada Burco ugu baaqay inay nabadgelyada kala shaqeeyaan muddadaasi ay socoto ololaha iyo doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaanu maartay u diyaar garoobaynaa amba u diyaar u nahay sidii muxuu ahaa howlahan doorashada gobolka Togdheer inaanu maaragtay u diyaar garoobno, oo hadda iminka aanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada goob goob iyo guud ahaan gobolka nabadgelyadiisa inaanu tunka ku qaadno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay sidaa si nabadgelya noogu dhacdo. Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd ayaa ka waramay xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo sida ay xisbiyada qaranku ugu diyaar garoobeen qabsoomidda doorashada isku sidkan ee fooda ay nagu soo haysa, isagoona fariimo u diray musharaxiinta iyo xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciddii ammaanka waxyeelaysana ay la soo xiriiriyaan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer si ay gacanbira ugu qabtaan. Waxaanu ku jiraa diyaargarow aada u ballaaran oo ah in si nabadgelya ah ay degmada Burco gudaheeda iyo goobaha dabadda tuulooyinkaba ay uga dhacdo doorashadu. Waxaanu wadnaa wacyigelin ballaaran annagoo ka duuleyna awaamirtii komishinka uu ka bixiyey in laysu doorto, awaamirtii xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba annagu ka duuleyna. Waxaan u diyaar garaysanahay in ay si habsami ah noogu dhammaato 12-ka May doorashadu.
waxaanu kulli u diyaarnahay cid kasta oo nabadgelyada dhibaato ku keenaysa, cid kasta oo xumaynaysa doorashadeenna, cid kasta oo liddi ku ah inay doorashadu si habsamo u dhacdo inaanu gacan bira ku qabanno. ciidamada amniguna waxay ku amrayeen imikale ku jiraan cid kasta oo xumaynaysa inay madka tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. maxamed wardi warbaahinta qaranka somaliland magaalada bura ee xarunta gobolka togdheer.